يا حسنا هذه مركن وعم بسوينا وبسنا وين يا أبو حقرن كبرها لونتا أو مسلمة خاصين هنولا يا كعز gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo ku-xigeenadiisa wakiilka Soomaaliyeed ee dowladda dacaladeeda ku nool ciidamada amniga iyo fanaaniinta kooxaha kala duwan ee halka ku sugan mudanayaal iyo marweyn waxaa caawa sharaf weyn inoo ah in hoolka dugsiga jaamacadda
يقولون وحنا لنا إلهي كنا تفردوس هكذا أبيو هدف إيه لهايين وضلنا وقوعدين سدى عندما وقوعدين هدف كودون تودون دنوي كاري وقونا هاي صومالي أو حرة أو منها إلى أرضه وعقوبة عندها هالجميان عصب أو كحرية أو قرآن قاتا كحرية عدو قدالك دين تدول النمذا الكحسادة الشباب وعقوبة عندها هالجميان كحرية عدو قبيانة عدو كالقبطبك أو كسوعي يا صومالي نمذي ودني لا يكيني قبل نمذي. السلام عليكم. رمضان كريم. Nabad Iyano. The United Nations and the international community pledge to work with you and for you to build a peaceful and stable Somalia for all people. وعن ما نقول إلا له مستقبل كفاية ودلالة يوم ورجال إلا له أنا قلنا ناس مدينة إلا له ونقايا أنا قلنا عندي أول ما ينبشر دولة الصومالية. Finally, I would like to talk to you about a vision. Now, not Vision 2016, although Vision 2016 is very important. I would like to talk to you about Vision 2018. وأنا ما إلى ذكرها الله. أنا ما أدري مسلسل نيكسيا. Actually, 2016 ما هي 2018 كانوا إلى ذكرها الله. أنا لو بدو يصير يتوقع. أنا مسلسل ذكرها أيامها. What is the Vision 2018? The Vision 2018 is that in 2018, Somalia will be in Qatar for the World Cup of 2018. Thank you very much indeed, and congratulations on your Independence Day. Thank you. كان قال الوزارة وعلى لديها من الوقت الجود طول الجولاي في سوق بقالية وحسيكا من هذه الدنيا قوة بلادنا ضمن مقدشو هي غيرات الدنيا قوة بحلوة وهي بحلوة هذه أنا مناسبتي أبقى أشغال الصغيرتين أنا يكتب الزمن عن كل إلاف كلمة بالصغيرني أو من الصغير حق الدنيا أمام في بدأ الصغير لا صغير بدأ برنامج كيك على الوقت الجود iyo kooda July caaw aad aan u faraxsanahay markii uu dhameystay madaxweynaha waxa la yiraahdaa howlka uu jecel yahay howlasha sababtoo ah taqaaniso ma halka lagu doortay madaxweynaha maasintii Somalia Hanola Somalia Hanola Somalia أهل قطو أسرع أمدور أولا مدحويننا فدرال بجنوبين فدرال الصومالية الدنيا وراء الشعب مدحنا كده حكومتنا مرضي الشرفة أول يرصد الشيء لما ميديا يو أربعين
sanad guuradii 54 ee ka soo wareegtay maalinkii ay xoroobeen maalinkii ummadda Soomaaliyeed calankeedu uu hawada ka qabsaday maalinkii ummadda Soomaaliyeed ay qaateen inay iyagu arrimahooda caafimaad horumar wadajir midnimo iyo sanadkan sanadkiisa inay ku dhiidaan barwaaqo iyo bashbash ayaga iyo xaasaskooda iyo tabaanayaraha ay isu timid sanadkaas 43 May oo ay goosteen inay awrka u raraan inay Soomaaliya xor noqoto taasu waxay aqbal noqotay oo Ilaahay u aqbalay dadaal iyo hawl dheer kadib sanadkii 20 Juun 1960 marka qaybta waqooyi ee Soomaaliya ee xorriyadeedii ka qaadatay Ingiriiska kadibna 4 casho keliya kadib markii labadii qaybood ee Soomaaliya ay isugu yimaadeen Soomaaliya midaysan oo xor ah 1 Juulaay 1960 oo ah caawo kale 54 sano ka hor caawa waxaynu u dabaaldegaynaa maalin weyn maalin Soomaaliya ku weyn maalin
shabiinta ku daadato laga dhowraya madaxda iyo hay-ada dadku waxay arkeen waa dhismihii waa la dhisayaa waxa fanfaniinka ana waa la iska dhaqayaa horan waa loo soconaya haddii aan la yidhaahdo xanuunka gudoomiyaha baarlamaanka ugu dambeysay intaanka ugu dambeeyo fiicnaasha oo ahaa xanuunkii wixii yacni u dambeey foosha inta u dambeysay yaa socoto Soomaaliya way umuraysaa waxayna umuraysaa nabad iyo midnimo iyo deganaanshiyo ayay umuraysaa taas markaan ka gudbo baryahan dabaruntii howlaheenu waa qurux badnaayeen maantana ugu dambeyntii waxaan ku hambaliyaynayaa xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka oo maanta baasgareeyey aasaaskii iyo gundhigii cadaaladda soo socota iyo sidii ay loogu dhismi lahayd sistem cadaaladeed oo dalkoo dhan ka dhaqan gala oo ah xeerkii guddiga adeega garsoorka uu ku dhismayay si adeegeedii garsoorka uu dhismo ayaa maanta baarlamaanku baasgareeyey waa hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo guul u soo hoyata weyn maalmaha soo socdana يعني بشي رمضان نجرا نجرا محمد يعني ما عندك الرابطة برنامج مسمى عباده يعني أجر حسنات غير يعني وهذه جدا ومضى يعني وحي تبدأ ويسمينته ما صعدنا ديار الميراث وحال فضل دولتنا شعب الصومالي إن برنامج كلمة أصوله كله أساس كي دولة دماغ وحيابيه مهم وهذه السياسة وسير دكتور مركز سياسة محورها وصعنا يعني ظروفين قال كان ما نتعلم ما في عنا دلالة الصومال المدرسة الجوال أكو فرحانه أنا ناوضانه ما تكتئ هيئة الدولة أو الشقينة أو صحنا لنا وأرد آد أمضا إن أنتم راح يسنوا وأن قرب استعملوا تاجرنا أرد مهم هو أرد ناس وأنا صحنا وأنا سيسعدنا عندي أديرات قمتم يا فرصة الطور حالة نسلي هاي ونرجع نسلوها قلبي وقد نسلوها هذا البدر لو شيء يسي برجع لقاضي قام من هذا القاضي ولا هذا ما أنت وما تيوكل وما تنبر كلامك كلامي وحاربنا مركا إن وضع الصوماليين حين عم كنا إنسان وفهمته سنبر حشدي أن وصل سنبر حن صدر سنة كده laga soo bilaabo barnaamijka cabta labadiikum ilaa maantana marba bulkeeti soo saarayna dawladnimada marba bulkeeti ayaan soo saarayna maantana darbigaas ismiis meel fiican u maraya inta dhiman iyo daboolkii iyo guri neecaw qabowle inay ka soo baxda dhawaana waa rajaynaynaa hadaaliyada sidaas ayaan annaguna taariikhdu noo xusi doontaa sida aan gadaasheena iyo meel kastoo aan joogno markaan ka hadlayno usbuuca xurriyadda Soomaalida aan 13kii hageeyay SYL aan soo qaadno ayaa sidaasoo kale ay maalmaha ka ku faa'iideysto cusub hageeyadii aan u bixiyay qarniga 12aad kabtan daayib burhan maxamuud oo aan mar walba Soomaaliyeed bisankaasi 10 sano ka hor lama jirin maxaan ku raadnay 15 sano ka hor lama jirin maanta uu jiraa kuwa kale intaas ka badan maalin walba qorraxda iyo maxaan ku raadnay iyo roobku u da'ayo baadiyaha iyo duurka ayagoo waliba wixii ay u baahnaan sida way joogaan dhammaan guud ahaan ciidamada qalabkiisa waxaan ku ammaanayaa doorka weyn oo ay ka qaadanayaan soo celinta karaamadeeda iyo xorriyadeeda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Soomaaliya وحوالي ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maxaan ku raadnaa daafaha iyo dacallada kala duwan ee gobolada iyo deegaanada dagaalka joogtada kula jiraan waan ciidan waa ku hambalyeynaya waxaan leeyahay karaamada maanta aan leenahay intaan ku soconaba qayb weyn aad ku leeyihiin muxuu ahaa waa ku ammaantiin hambal aan leeyahay ayaga iyo saraakiisha hogaamisa iyo maxaan ku raadnaa dhammaantood ciidamada kale ee amniga ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka nabad sugidda waxaan leeyahay ayaga sidoo kale hambalyo doorka cad ee ay ka qaadanayaan dagaalka magaalo ee dibka badan ee adduunyada aan ognahay maanta meesha ay ka marayso kuwa naga tiknoolajiyada nooga sareeyo oo dhaqaalaha nooga sareeyo oo awood badan naga sareeyay wax aanay qaban karin ayaa ciidamadeena booliska iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed magaalooyinka ay ka qabteen
adduunyada waan ognahay miidiya waan dhegaysanaa waxa ka dhacayo magaalooyinka dalalka nooceena oo kale argagixisadu waxa ay ka samaynayso ma aha inaanay halkaan ka samayn karin waa la caburiyey waa lagu celiyey waa samayn kari waayeen waxaan mas-uulka ka waa ciidamadeena amniga waxaan hambaleynayaa maamulka gobolka banaadir iyo ciidamada amniga wada shaqaynta ay suubiyeen iyo barnaamijka nabad ku afur oo aan leeyahay aan u wada istaagno dhammaanteen si dadkeenu ay nabad ugu afuraan nabadna ugu cibaadaystaan bishan barakaysan ee maxaan ku yidhahdaa ramadaan haddii aan la yidhaahdo waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo soomaaliya way socotaa caalamku uu qirayaa inay socoto caalamku uu ku garab taagan yahay socodka soomaaliya ay socoto annaga dadka soomaaliyeed inaan isku garab istaagno dhexdeennaana laga rabaa si aan u xaqiijinno hadafkaas socoshada hore ah dhowaan siyaasadda cusub ee dowladda maraykanka ahi ay soomaaliya ka qaadatay waxay tilmaan u tahay socodka aan soconno iyo waxqabadkeenna cidi ayaa loo cila dhaamiyaa halyir markaan annaga wax qabsanayno nala arkay ayaa caalamkana noo soo hinqanaya waxaan rajaynayaa inaan ka dhabayno hinqadaas oo aanan muxuu ahay niyad jibin caalamka maanta noo taagan jamciyadda qurumaha ka dhexaysa sidoo kale soomaaliya 20 sano la soo dhaafay midnimadeeda iyo wadajirkeeda gacanta ku haysay maantana weli way u heelan tahay marka annagu isu heelanaano waana hubaa inaan isu heelanahay anaan guulaysan doono haddii aan yidhaah dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin waxaan leeyahay hambalyo waxaana rabaa inaan kusoo gunaanado gudoomiyaha wuxuu yidhi madaxweynuhu waa heesi yaqaanaa marka waxaan rabaa inaan heesi karo inaan gudoomiyaha u sheegaan maanta wamaayi weyne maanta dhammaantiin ciid wanaagsan shacabka soomaaliyeed meel kastoo jooga ciid mubaarak aan leenahay hambalyo sanad guudada 54 sanadkan sanadkiisana meel aad iyo aad u wanaagsan ayaan gaaraynaa wasalaamu calaykum مدن مدحوينه سلام علان هو سلام دب بس دكتور